haweenkani oo shir jaraa'id ku qabtay hotel La Casa ee magaalada Hargeysa oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka wadani golaha dhexe xisbigaasi iyo garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi mucaaradka wadani iyo sidoo kale Marwada Musharaxa madaxweyne xisbiga wadani waxaana sheegeen haweenkaasi ka tirsanaa garabka haweenka ee xisbiga wadani iyo sidoo kale golaha dhexe xisbigaasi inay gebi ahaanba isaga bixeen xisbigaasi mucaaradka wadani kuna biireen xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ee uu hogaaminayo musharax muuse biixi cabdi dumarkaasi oo sababeeyey sababaha ay isaga bixeen iskana casdileel xisbigaasi mucaaradka wadani uguna biireen xisbiga talada dalka haya haatan ee kulmiye ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa magacaygu waa khadre ibraahim cilmi waxaan ka tirsanaa xisbiga golaha dhexe ee wadani maanta ay tahay maalin salaasa waxaan halka ka caddaynayaa xisbigii wadani inaan iska casilay golahayga dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xisbiga kulmiye waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii wadani oo ku biirayo xisbiga kulmiye haddii la yidhaahdo annagoo isku afgari weynay xisbigii wadani siduu wax u wado la ajligeed aan uga baxnay ayaan u galay xisbiga kulmiye taasan idiin caddaynayaa waxa weeyaan wadani baan ka tirsanaa tacab badan baa iga galay xisbiga muddada intaa leeg baan ka mid ahaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waa nin shaqaynaya waxaan se u sheegayaa in ciro inta la joogta rag iyo dumarba ay boqnaha jarayaan beenna u sheegayaan ku odhan maayo anu cabdiraxmaan adoon guulaysan waad guulaysatay hadiyo jeeraana dadka xisbigaaga jooga heese aanay leeyihin waxay odhan doonaan kolkay caawa aniga im arkaan guushii bay dhaaftay iska daaya guusha hadduu cirra guulaystuu helo anuu xisbigii waan ka tegay kama xumi waan hambalyaynayaa hadduu muuse helo oon u tegayna hana hambalyeeyo ta kale hangaraarac laguma dhutiyo waa halhaynta xisbigayga heestan yaruu qaaday ninka xidigaha geeska ugu yar yaa waxaad taraysaa yaraa waxaad taraysaa yaraa ragiyo dumar ruuxa dhaqaaqaba waa loo qaadaa heestaa anigana caawa igu soo dulduuba oo soo qaada heestii waxaanse idiin sheegay inay idaan cid u baahnayn dad jeclayn guulla umaba baahnidinba inaad guulaysataan ugumaba idaan talagelinba baa leeh ninka laakiin xisbiga jooga ee guddoomiyaha baarlamaanka aha waa nin shaqeeya orda aan seexan soo jeeda orod isdhigaya cabdiraxmaan mid baan ku dhaliili lahaa tiina kuma dhaliilayo waxna ma odhanayo laakiin waxaan leeyahay aqalkaaga gudihiisa waxa ka socdaan uga tegay xisbiga ee naftaada u sheeg sidaan ha la ogaado teetalkaygii heer qaran iyo xubinnimadaydii golaha dhexe labadiiba kii membershipkii iyo kaadhkaygii golaha dhexe labadiiba waa kuwa adduun magac baa ka hadha waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada kursi baa la kala riixanaya dadnimo laba kala riixanayo waxaa la kala riixanaya waa kursigan kursigana ninunbaa ku fadhiisan doona cid wax u tari doonana allaa og waxa weeyaan waxa laysu turo waxa laysu hambeeyo haddii reeraha loo kala horeeyo iyo haddii loo kala dambeeyo iyo haddii habaryoonis cid cod un doonatay haddii cid kale wax u doonanaysaba waxa weeyaan cid ku qabsan karta iyo cid ka aflagaadayn karta midna ma jiraan xisbiga tacab badan ba iga galay dad badan oonu ka soo wada shaqaynay oo rag iyo dumarba dad akhlaaqad la'ah oo haddana iminka dadkii xisbiga u shaqayn jira weliba dumar badan oo dumarkii xisbiga aan ugu tegaya ee weliba xisbiga lacagta iyo xoolaha iyo tacabka la daba socday geed bay ku xidhan yihiin shaqana ma qabtaan marka waxaan leeyahay hablahaanaha laga qaado oota labada garab ee dumarku u kala jabsan yihiinna heer qaran annagu haddaanu ahayn tacadigii habeenkii nala doortay nalagu bilaabay waa nagaa kaga baxnay guddoomiyaha iyagana waanu uga dacwo tagnay aniga inantaas labadayaduba teetaladaanu haynay waanu u dacwo tagnay waxna nooga muuqaban cabdiraxmaan waxaan ahay magacaygu waa deeqa dhama cabdilaahi waxaan ka tirsanahay xisbiga wadani aan ka tirsanaa sore waxaan ahaa xilka aan ka hayna wuxuu ahaa garabka haweenka heer qaran waxaan ka ahaa hoggaanka tacliinta sare waxaan aada iyo aada uga xumahay maanta inaan xilkii iska casilayo tiyo la ii ogolaan waayeyba xilkaygii inaan ku shaqeeyo waxaanay la ficiltamay dumar aada u waaweyn oo aan magacooda xataa qori karay xisbiga waxaan u hayay xiisan u hayay siyaasadda dhanba xiisan u hayay oo waa ku cusba siyaasadda waxaan doonayay inaan maskaxdayda uga faa'iideeyo iyo muraqaygaba xisbiga wadani laakiinse maadaama cagaha lay qabtay intii sannaba aan samreeyey oon islahaa bal horta sug markuu kaambeynku yimaado kaambeynka la jaan qaadi doontaa dhallinyarta kaambeynkiina sidiis la-eg baa islaamihii cagaha ay qabteen waxaan aad iyo aada uga xumahay in guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan ciro aan u gudbiyey cabashadayda balse aan waxba laga qaban maalintii ka dambeysayna uu dhoofay faadumana uu u sheegay inuu xisbiga kaga tegay maxay ahayd cabashadii aanu qabnay
هوجانك كجت جه حسبجا لكن س وح لقصو قاضي يا أهرن لقصو قاضي يا وإحنا جد بيميد يا وإحنا الله اللي تونا ما أنا نركن ما أنتوا حن عدينا إنا نسكع سلي حلكي يا حب إن ما ذي حسبجا وطني ورقدي أنجي مي تدبية تبنك هذه لا الآن لقمسو شوابين لما أنا هيا عدنا ورما هيسو عد ده دق دقاق سنة أنا جو ما أركن عدي لسه هذا شنو ما أركن عدي قدر بتش ما ده ما أركن مركز مقام كان لها يم مقام كاي يقو قابلين أدي أدبوك الفقي هاي ما أنت وحن كبير يحس بمقام كان لها هاي قرنا يا أو أنك صورنا يا عبا هاي وحن كبير يحس بقام مشاهدين تا كلمة ده مشاهدة إن بدنا عين أدي أدبي قبتي وهاي كلمة ده مشاهدة أنا جو أنكو عبا وهاي كلمة ده عبا حق وما يلنا نلاحظه marka kalmadi mujaahidnimadii ina mujaahid damac marka la yiraahdo iyaguna mujaahidnimadii go agcaayaan aad iyo aad baan uga xumahay waxaan ku biiray xisbiga kulmiye waxaanan murqayga iyo maskaxdaydaba ku kordhinaya xisbiga kulmiye xamse jaamac xuseen awoo star tv hargeysa